Ka soo qaad iminkadan waxaad ahaan jirtaa 50 sano. Waxaad ka fikiraysaa waxqabadkii aad soo samaysay. Isla durbadii waxaa kuu soo baxday inaad lumisay ku dhawaad 19 sano oo cimrigaada ka mid ah. 19 sano oo aadan lahayn wax soo saar iyo waxqabad tuna. Sida in aadba sanadadaas dhan aadan soo jirinbo oo dunida jooginbo. Arrinka kan aan ka sheekeynayna ilaa hadda waxaad u haysataa qiyaali Soomo. Laakiin waxa aan kaaga sheekeynayo waa qisada dhabta ah ee qabsatay haweeneyda qoraaga ah ee Mel Robbins. Qoraaga buugga aan maanta ka hadlayn. Haddii aad tusaale ahaan aad dareemisid inaad lumisay qayb cimrigaada ka mid ah, ila dhammaysa muuqaalka maanta. Mel Robbins waa qoraaga buugga The 5-Second Rule. Haweeneydan waxay ahayd haweeney ku guuldareysatay dhammaan gabi ahaanba nolosheeda. Waxay ka bixisay shaqo, waxay u wareegaysay shaqo kale. Badankana maybe heli jirin wax shaqo ah. Adiga waxaan ku dhihi karaa way fashilmatay dhammaan micno kastoo aad u taqaanid ereyga fashil. Heer ay sheekada la gaartay inay xataa qoyskeedii iyo carruurteedii ay ilowday. Daryeelkoodii iyo ka warqabkoodii toono. Ma garanaysaa wixii ugu xumaa ay samaysay haweeneydan? Waa markii ay bilowday in ay isticmaasho daroogada oo waxay qabatintay khamrada oo si zaid ay u cabbi jirtay. Waxay caajiska iyo wahsi ka gaartay meeshii ugu dambeysay qof bini'aadin ah uu ka gaaro. Waxay subax walba isticmaali jirtay alamka ama toosiyo si ay subaxii ugu kacdo. Laakiin waxay ahayd mid aanba u aabayeelin shanqarta oo xilliga subax uu sameynaya alamka. Haweeneydan waxay ku dhex jirtay mushkiladda ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay ka soo horfadhiisatay TV-geeda. Isla xilliga xataa waxay saa'id uga wahsanaysay inay TV-ga iska damiso. Isla markaaba TV-ga waxaa ka socday xayisiis. Xayisiiskaas waxaa ku dhex jiray gantaal loo tirinayo 5 ilaa 1. 5, 4, 3, 2, 1. Gantaalkaasna isla markaa ay 5 gaarta tirada wuxuu bilaabayay inuu hawada u duulo oo uu ka siibto goobtii laga dirayay. Muuqaalkaas yarka ah ayaa wuxuu saameyn zaid ah ku yeeshay oo zaid u ballaaran oo ku reebay haweeneydii. Waxay isla markiiba ku fakartay ka waran haddii aan isla qaacidadan ku dabaqo nolosheeda. Haweeneyda qoraaga ah waxay subaxii xigtay dabaqday qorshihii ama qaacidadii 5 ilbiriqsi. Oo markii gambaleelka ama alamku uu soo yeeray waxay bilowday inay tirsato 5 ilbiriqsi. 5, 4, 3, 2, 1. Kadibna waxay ka booday shaqadii hurdadii ay ku jirtay iyo caajiskii. Waxayna horey ka gashay shaqadii sugaysay. Fakraddaas yarta ah ee maalinka ku soo dhacday waxay ka furfurtay oo ka xallisay nolosha haweeneyda salsaladii caajiska ee ku xirnaa. Xilligaa laga soo bilaabo waxay bilowday inay dadka la wadaagto tijaabadeeda. Ilaa ay sheekada haweeneydan gaarsiisay inay qorto buugga The 5-Second Rule ee noqday mid ka mid ah buugta loogu iibsiga badnaa. Fikraddaana waxay noqotay mid hirgasho. Haddii aan wax yar ku yara caddeeya ama aan ku bayaaniyo qaacidada buugga uu ka hadlaya ee The 5-Second Rule. Qaacidadan waxay ku leedahay waxaad isticmaashaa tirada 5 ilaa 1 adigoo hoos u wadaya habtirinta. Marka aad 1 soo gaartid, ka bood sariirto oo waxaad horey u gashaa shaqadii ku taal. Saana ku jiba silsiladda caajiska iyo wahsiga. Taa waxay kaa saacidi doontaa inaad isdeysaan wax la yiraahdo wahsi idilkiiba. Tan waa qaacidada loogu magac daray buugga una ku caan ka baxay. Laakiin buuggan aan maanta hoosta u dhuganayno sidoo kale wuxuu leeyahay mowduucyo kale oo ka hadlayo. Waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo kale oo ka mid ah qodobada uu buuggan qaada dhigayo. Mushkiladda dhiirigelinta. Sideeda waxaa la dhahaa dhiirigelinta waa macquul inay qofka ku xambaarto inuu bilaabo shay. Siiba qofka marka lagula hadlo xoogo dhiirigelin ah ereyo leh. Laakiin macquul ma tahay in arrinka uu qofka kaga filnaado dhammaynta shaqada u taalo? Jawaabtu buuxda waa may. Sheekada dhiirigelinta waxay marar badan dadka qaar la gaartaa heer ay qabatimaan daawashada muuqaalada dhiirigelinta ayagoo wax fal ah suubanaynin. Laakiin maskaxdooda ay soo daynaysa dopamiinka farxadda saasna ay ku dareemayaan sida ayagoo dhameeyeen hawsha u taalay.
waxay dareemayaan rareyntii iyo farxaddii ay dareemi lahaayeen markay hawshooda soo afmeeraan. Qoraaga waxay adeegsatay erey si ahaan aad mooddo inuu yar qallafsan yahay, dhab ahaantii ay wax badan ka jiraan. Qoraaga waxay ku leedahay motivation is garbage, oo micno ahaan ay ka turjumayso in dhiirigelinta aysan wax dhibic oo faa'iido aysan ku lahayn noloshaada. Laakiin ani ahaan waxaan u arkaa in dhiirigelinta ay noqon karto qofka shidaalka koowaad ee dhaqaajiyo, laakiin tallaabada koowaad kuma filna keliya. Saa daraaddeed, waa inaad rabitaan aad u haysid waxa aad samaynaysid si aad weli ugu sii dhiiranaatid ama aad ugu sii socotid waddadaas dhibka badan ee adag bilowgii. Dibdhigga. Qodobka kale ee buugga uu ka hadlayo waa dibdhigidda howlaha ku yaalo. Arrinkan waa marka qofku uu galo dabinka beriyeynta, oo ah in shaqo maanta u taallo uu qaban karo dib ugu dhigo beritoole. Haddana isla beridaas markii la gaaro uu qabsado madal cusub. Laakiinse wuxuusan buugga dhaleeceynaynin dibdhigga qorshaysan ee ah qofka marka uu dib dhigo howl muhiim ah una baahan in dib loogu dhigo xilli ku fiican oo ku habboonna la qabto. Tusaale, waxaad qori rabtaa buug ka hadlaya taariikhda ama ka hadlaya mowduuc kasta oo danaynaysid. Markaas waxaa habboon inaad buuggaas u dibdhigtid ama aad siisid waqti ku filan oodan ku degdegin soo saaridiisa. Laakiin haddii aad dhahday 5 maalin iyo buug, 3 maalin iyo buug cusub, marka waxaa buuggaa noqon doonaa buug maran. Si buuggaadaas uu noqdo buug aan qabyo ahayn ee tafaftiran, waqti ku filanna la geliyey, markaa oo kale qofku wuxuu u baahan yahay waqti fiican oo ku filan inuu geliyo buuggaas qoridiisa. Dibdhiggaas oo kalena buugga wuxuu ku leeyahay ma aha nooca dibdhigga xun. Qoraaga waxay sidoo kale buuggan ku dhex xusaysaa 3 tallaabo oo qofka ka saacidi karto inuu ka baxo dibdhigga xun ee noloshiisa burburinaya. Tallaabada koowaad waa inaad aqbashid. Maxaad aqbalaysaa? Waxaad aqbalaysaa inaad wajahaysid mushkiladaas dibdhigidda, aadna xal u raadinaysid saad uga biskoon lahayd. Waxaa kale oo muhiim ah inaad ogaatid mushkiladda dibdhigga inay tahay mushkilad ay dadka badankooda kula qabaan, oo ay tahay dhibaato guud ee lagula wadaago. Waa inaadan isku shaabadaynin in dambiile aad tahay, laakiin waa inaad sidoo kale qiratid inay ku haysato mushkilad ayna waajib kugu tahay inaad xalisid. Tallaabada labaad waa inaad isweydiisid qof noocmaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqotid. Waddada aad saaran tahay ma ku gaarsiin kartaa hamigaas? Jawaabtana waxay noqon doontaa waa mayo. Tallaabada saddexaad ee ah midda ugu dambeysa waa inaad isticmaashid qaacidada 5 second ama 5 ilbiriqsi. Mar walba oo dareentid inaad ka wahsanaysid howl ku muhiim ah ama isku dayaysid inaad geshid dabinka dib u dhigidda. Qodobadaas haddaad isticmaashid ood ku dhaqantid, waxaan hubaa inay noloshaada ku yeelan doonaan isbeddel aad u ballaaran. Halkan waxaa ku eg muuqaalkan ooga hadlaynay buugga qaacidada 5 ilbiriqsi, The 5 second rule. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.